dilay kan ugu walba ugu horeey waxaad nooga warantaa wax qabadkaagi sanadkii ina dhaafay ina dhaafay 2018 wax badan waan la qabanay waxna way naga dhimay waxyaabihii aan qabanay waxa ka mid ahaa biyo gelinta ugu muhiimsanayd oo biyo gelinta aan magaalada gelinay hay-adda UNICEF baana noo gelisay biyo gelintii marka xaqiiqdii la sheego runtii waa taquraatay ee iminka noo qabsantay ilaa haddana aanu ku jirno ilaa guryaha inaanu gelino tusaale ahaan markaan kufleeyahay guryaha aan gelinayno iminka sanadkii dhammaaday waxaanu gelinay ilaa 4 guri ayaanu gelinay biyaha sanadkan 2014 waxaa noogu jira ilaa ugu yaraan 30 guri inaanu gelino oo qorshaha iminka noogu jira sanadkan 2014 xagga waxbarashada waxaa noogu biiray 2 galaas baa noogu biiray labada galaas markay noogu biireen iminka waxay maraysaa dugsigu wuxuu marayaa 10 galaas buu marayaa 10ka galaas haddana weli waa qabi oo waxa haddana banaankii ku dhiganaya 2 galaas baa haddana banaankii jooga kulley waxaanu jecelnahay in aanu kordhino sanadkan 2 galaas oo kale haddana aanu ku kordhino xagga caafimaadka haddaan nigi oranno caafimaadku waa ka quraata ee ka shaqeeya degmada dib u habeenna waxay ku samaysan hay-adda IFAD oo ambulans iyo caafimaadku waa ku sheegay wax weyn waxa sanadkan qabsoomay dib u habeynta lagu sameeyay isbitaalka iyo ambulanskii oo ay keentay hay-adda IFAD kaasoo adeegii caafimaadka ee bulshaduna uu si fiican hawshiisii ay u socoto meelo badanna ka gargaaray dadkii dumarkii umulayay ee meelaha dhexda ku umulayay ee hadhow tuulana uma shooda halkaa ay ku fuuljabaysay saa darteed wax badan bay qabteen hay-adda IFAD isku socodka dhinaca gaadiidka iyo wadada aad soo martaan qaab nuucee weeye runtii wadadaasi waa hawsha ugu adag ee dariiqa naga haysata dhibaatada naga ugu adag waxa weeye adeegii iminka beeralayda oo kale dhibaatada haysatay waxa weeye markay go'aan beeruhu ay go'aan transportkii soo qaaday waxay ku tahay dhib inay keenaan magaalooyinka matalan Boorama Hargeysa Jabuuti ayay inta badan geeyaan ilaa Gabile dhibaatada ugu weyn waxa weeye waa jidka isku socodka jidka saa darteed khudraddii la soo gooyay waxay ku qaayasaysaa meeshii dhexdeedii bay ku qaayasaysaa marka la waayo baabuur qaada kolka ugu dambeyntii maxaa sanadkan cusub idin qorshaysan inaad qabataan runtii sanadkan waxaa noo cusub inaanu dhulka oo aanu xilnay jagooyinkii dhulka aanu xilnay aanu sanadkan furno oonu ku bilowno kontarka guri ee ugu horreeya sidaa darteed waxaan u yeelaynaa injineer baan u yeelaynaa wuxuu samaynayaa plot kontan guri ka kooban kontarkaa guri marka ala shakhsi baa markaa haddii kadib loo qaadanayaa kontarkaa guri tii oon loo eegayn in ay dadku awal tii hore waxay u degi jireen reer reer bay u degi jireen taasaanu sanadkan rabnaa inaanu ku joojino oo aanu samayno si ay dadku iyo isku dhexgalka bulshadu bay u suurtoodo aanu samayno saas.